waa caruurtiisa oo ku faraxsan imaanshiyaha aabahood waxa ayna weydiinayaan bal in uu u keenay waxa qalbigooda ka dhex guuxaya. Cunuga markii reer sooga la soo dhigay dukasaxay ku leedahay cunugaaga arkay ee adan waa dhishay yaa kugu daray naagta adan waa wax dhishid dadkan warka ilaahay ayay ka furteen ilaahay ma yaqaanaan qofka naafada ee uu walaynaa inuu wax dhalaayo. Maxamuud macalin aadan waxaa isugu darsamay cuduro badan oo sabab u noqday inuu waayo qaybaha ugu muhiimsan ee xubnaha bini aadanka. Todoba caruur ah iyo hooyadood ayaa ka sugaya maaraynta noloshooda. Maalin waliba ayuu u soo galaa gudaha caasimadda Muqdisho isagoo aan socon karin, haddana ma jirto meel uu ku fariisan karo. Bulshada Soomaaliyeed ayuuna ugu qaraabaa caruurtiisa isaga oo galabkii ku noqda gurigiisa haddii uu soo helo iyo haddii uu waayaba. Gaaladaasaan dhex wareega aan ka toogsadaa mar waa soo helaa mar waa soo waaya. Alxamdulillah magaaladiina hadda qaraxyadeed iyo dhibaatadeedna aad ay u badatay. Runtii alxamdulillah kulley ciyaalna waa leeyahay, iskuul ayaa la iga rabaa, dugsi ayaa la iga rabaa, waxaa la iga rabaa koronto ohiyo, guri kiraa la iga rabaa, ma garatee? Waxaas dhan mar waa helaa mar waa waaya alxamdulillah. Maaraynta qoyskiisa oo aan isaga looga maarmayn waxaa u dheer Maxamuud dhibaatooyin iyo hadallo qalbiga dilayo oo uu kala kulmo bulshada qaarkood. Bulshada waayahan dan aan kala kulmay cunuga markii reer sooga la soo dhigay dukasaxay ku leedahay cunugaaga arkay ee adan waa dhishay yaa kugu daray naagta adan waa wax dhishid dadkan warka ilaahay ayay ka furteen ilaahay ma yaqaanaan qofka naafada ee uu walaynaa inuu wax dhalaayo ama inuu xaas leeyahay inuu aragta caruur u leeyahay uu walaynayaan ma garatay. Maxamuud macalin waa aabba naafo ah oo lixdii salaxaad aysan dhammaystirnayn, malahan lugo, gacmo, indho, mid toona, waan xubnaha ugu muhiimsan ee jirka bini'aadamka. Waxa uu dhalay caruur qurux badan ee idin muuqata, waxay ka kooban yihiin todoba caruur ah. Waxa uu ii sheegay inuu caqabadooyin badan kala kulmo bulshada oo ay yiraahdaan adiga oo sidaan u yaala miyaad dhala caruur sidaan miyaad ilmo ku dhashay, iyadoo aan ognahay in todobaadkii hore uu cunug ugu dhashay magaalada caasimada Muqdisho, taasoo baraha bulshada inta badan haysatay. Waxa ayna dhalisay in markuu wadooyinka maraya la weydiiyo oo la yiraahdo su'aalooyin dabcan qaldan oo ah adigoo sidaan ah miyaad ilmo dhashay. Maana Cali Cumar waa xaaska Maxamuud macalin, waa umul todobaadkii hore gudihiisa ayay dhashay wiilkan oo ay hadda dhabta ku hayso. Waxay inooga sheekeynaysaa nolosha qoyskooda iyo dhibaatooyinka qaar oo ay kala kulanto bulshada. Maadaama uu wiilkan qabaa qanacsanaha, alxamdulillah ilaahay wuxuu igu siiyey ilmo igu siiyey, waan ku faraxsanahay. Maasha allah waxay ii joogto laxa ii joogto ilaahay u joogaane waxna way iga dhinteen, waan ku qanacsanahay. Maalintii aan helayna saliidaa marsanayna magaalada ilaahay, wixii ilaah isnoo soo qoroo cuneyna, wixii aan waaynan ilaah xaggiisan ka waayna. Indhool indhool ma dhalo, curiyaan curiyaan ma dhalo, ilaahay wuxuu isku sii waa lagu mahadiyaa lagu shukriyaa. Wax walbana bin aadanka wax walba waxay u maleeyaan ninkaan usmaa dhalka ninkaan walaahi bilaa talaa curiyaan ilmahaas isku dhali allah alxamdulillah alshukra ilaahana sii ilaahayna sii aa ku mahadiyeena ku shukriyeena adduunkan ilaaha keensaday ilaahayna keensaday aa ku mahadiyeena. Aabe Maxamuud oo ah mid ku qanacsan qadarta iyo nolosha uu waqtigani ku jiro ayaa bulshada Soomaaliyeed ka codsaday inay caawiyaan si xitaa mar uun uu dhaqtar ula kulmo haddii wax laga qaban karo cudurada uu hadda la taahayo. Aaminsanahay inaan aragtay oo daawooyin hela la igu xiro dhakhaatiirta aan helo alxamdulillah waa ayidsana maasha allah sifiicana waa ayidsana. Bulshada Soomaaliyeed oo ku daawanaysa maxaa ka codsanay marka? Bulshada Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay aragtay ay caawiyaan xaalkeygi saan waaye, ay wax kastaa laiga rabaa caruura ii joogto, iskuulaa laiga rabaa, dugsiyaa laiga rabaa, in horta gurigii laigu reebo magaaladan dhibaatadeeda. Ninkii maanta awoodo oo bishii isiin kara $20, ninkii konton isiin kara maanta, haddii 10 qof ay 20 ay dhibaan 200 waa ay kaafisaa guriga, waa ay ugu celisaa 15 dollar 20 haddii wishii ay isiyaan waa ay kaafisaa. Runtii waxaan rabaa inay gurigan kirada iyo ilmaha waxay cunayaan iyo korontadii fiihii wixii in laiga weeciyo oo meel ii fadhiisiin dadka ilaahay wax u dhiiyo aan ka codsana inaan meel ii fadhiisiyaan. Ku caawin jireen waxay dhaheen liboros ay dhahaan oo aqaanaan
aabahan iyo qoyskiisa ayaa tusaale u ah quruxda isqadarinta iyo isgarab istaaga lamaanaha Soomaaliyeed. Gaar ahaan Maxamuud ayaa dhiirigelin nool u ah dadka naafada ah ee iska dhaadhiciyay in nolosha kale adduunyada ay sii wadan karin. Deheo Masa Macaane Sharfo Rubi Safiye Ismaan Cabdulla Shabeelle TV Muqdisho. Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan account-ka ku lahayn bankiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.